magaalada Lascano oo shirkad laga leeyahay dalka Switzerland ayaa heshiis la gashay shirkadda korontada ee Lesco ee magaalada Lascano. Heshiiskaasi ayaa ku saabsan sidii cadceedda iyo waliba dabaysha koronto looga dhalin lahaa. Warbixinta waxaa Lascano nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Kariim Olol. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeeyay shirkadda korontada ee Lesco ee ku taalla xarunta magaalada Lascano ee gobolka Sool, iyadoo shirkadda korontada ee Lesco ay dhawaanahan waday in ay kordhin iyo ballaarin lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee xarumaha gobolka Sool si dadweynaha looga faa'iideeyo layr aad u fara badan oo gaadha goob kasta. Shirkaddan laga leeyahay waddanka Switzerland oo lagu magacaabo Energy Aid ayaa waxay tahay shirkaddii ugu horreysay gudaha magaalada Lascano qandaraas iyo heshiisyo ay kala saxeeyaan shirkadda korontada ee Lesco, taasoo ah fursad u soo hoyatay dadka deegaanadani iyo dhanka horumarka. Shirkadan ayaa waxaa halkaasi ay ku ballan qaadeen inay sameyn doonaan mashaariic kala duwan oo ay iska kaashanayaan shirkadda Lesco. Ujeedada laga leeyahay heshiiskan ayaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxay sheegeen in ay tahay shirkadda Energy Aid ee laga leeyahay waddanka Switzerland iyo Lesco ay u keeni lahaayeen soolarada laga dhaliyo dabka iyo marwaxadaha loo isticmaalo dabaysha si loo kor loogu qaado leyrka iyo awoodda iyo mishiinadana loogu kabo dadweynuhuna ay si weyn faa'iideystaan. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Geelo oo ka tirsan shirkadda korontada ee Lesco, waxaana ka mid ah hadalladii sida tan: qaabkii hore ee ahaa dieselka shidaalka uu ku soo saari jiray naftada lagu soo saari jiray wax laga bedelo, maadaama korontadii ay qaab kale oo ah renewable noocan la yidhaahdo, iyadoo sistemkii horena lagu xidhayo oo labada sistem la iswaafajinayo, kii cusbaa ee renewableka ah oo qoladana ay u socoto haddayna feasibilitygii stadigii samayso, kii hore oo generatoradii hore iyo nidaamkii hore shaqaynayn sidiisii usii shaqeeyo la iswaafajinayo, tabaraha laga dhalinayo, dabaysha laga dhalinayo, iyo haddii kuwa kale oo suurtagalka ah deegaanka ay jiraanba, waxa weeye waa meesha aan ku soconno oo halkaas weye. Shirkaddan Energy Aid heshiiskan kala seexanay waxa weeye in ay mashruucaas ay ka fuliyaan magaalada Lascano, haddeerna qaybtii hore ayay meesha u yimaadeen oo ahayd feasibility study, waana dhammaystiray, dhammaystirkiisa waa dhammaaday. Wejiga ku xigaa wuxuu noqonayaa sidee baa loo fulinayaa iyo goormaa loo fulinayaa, taasoon baa markaa hadda noogu xigaysa. Insha allah waxaan rajaynayaa si dhaqso ah in maaragtay ay u fusho hawshaasi, bulshaduna ay aad u mahadin doonaan baan rajaynayaa insha allah. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Samuan oo ka socday shirkadda Energy Aid ee waddanka Switzerland, wuxuuna halkaasi ka sheegay in dadka reer Lascano ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan dabaysha iyo cadceedda, wuxuuna sheegay inay maamulaan 350 million uu yahay budgetkooda. Good, lot of experience in renewable energy and project management. Okay, Energy Aid manage every year more than 350 million of projects. Okay, we have different kind of project from biomass to renewable, and now we are doing the hybrid system in Lascano, which make a lot of sense to the region, and we want to give a solution according to the need to move from fossil fuel to renewable energy. Sidoo kale wuxuu sheegay mashruucani inay tahay mid u fududeyn doonta cid kasta oo iyagu isku dayda inay wax ka qabato maadaama ay surveygii soo dhameeyeen ayna ugu imanayaan shirkadda Lesco. Finalizing feasibility study for the project, okay, we want to find a solution which is which take in account several parameters. Here in Somalia you have really good renewable resources, so we want to maximize. Halkaasi Samuel uga mahadceliyay shirkadda korontada ee Lesco mashruucan ay wado, wuxuuna u rajeeyay inuu mashruucan ay tijaabada ay sameyn doonaan ay qaadan doonaan siyaabaha ugu fudud ee wax looga fulin doono. Isagoo Samuel halkaasi ka sheegay inay sida ugu sahlan mashruucan u fulin doonaan iyo siyaabaha ugu macquulsan. Dikriin Olol, Somali Channel, xarunta magaalada Lascano, gobolka Sool.